madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa ku dhawaaqayay inuu soo afjari doono xiriirka ka dhexeeya hay-adda caafimaadka adduunka w h o madaxweynuhu wuxuu w h o ku eedeynayaa inay ku guuldaraysatay inay shiinaha ay ku caddayso inay ka dambayso sababta fayraska safmarka ee covid iyo shiinaha ayaa maamula hay-adda w h o ayuu yidhi madaxweyne trump marka uu ku dhawaaqay tallaabada lagu ciqaabayo xukuumaddaasi benjim xukuumadda washington waxay kharashaadka ugu badan gelisaa w h o waan ka weecin doonaa ayuu yidhi madaxweyne trump maraykanka ayaa kharashaadkii ugu badnaa ku bixiya hay-adda sannadii 2019 w h o kharashaadkaanu gelino adduun lacageed dhan 400 milyan. Madaxweyne trump ayaa ololaha dib u dhigaya doorashooyinka iyadoo lagu dhaleecinayo qaabkii ula tacaalay fayraska safmarka ee corona ee dalkiisa oo inta ugu badan ay u dhimatay, balse waxauu dhaleecaynta dusha uga tuuriyaa shiinaha isagoo ku eedeynaya inuu ka dambeeyay sababta fayraskaasi safmarka ee corona. Maanta waxaan joojin doonaa xiriirkii naga dhexeeya hay-adda caafimaadka ee w h o kharashaadkan ku bixin jirana meel kale ayaan u weecin doonaa, ayuu yidhi madaxweyne trump isagoo ku sugan aqalka cad. Dunida inteeda badan waxay la daalaa dhacaysaa dhibaatadu shiinuhu ka dambeeyo, ayuu yidhi madaxweyne trump. Waa Xamse Dubaale, Telefishinka Star.